الله عليكم في ديمو وناكسن خيارتنا ميل كستو واجوكتان كسو دواد اخبار بالجملة يوليبا واركي وقدم بي الدنيا كوبادة عاكتا وهدهان وكلا دوغا براتين بارتين ومورو دورو عالم كوبادة عاكتا كسو بسانيا وكوية دونا اسلام مركان عنو كاها هذي دونا هدي ادنقو عصوب تاداوة ده فالان سبسكرايب سارو سيشار غري صحيب بدين اللو داقا دمان تيم بالايق نقول دي رقريا بدقو مهاتن تين سيادو وحران تيم بارتين دوني دا عيارها تيوب aanu ku bilownay nadiga kubada cagta ee Barcelona ayaan ku eegi doonaa sheekada ugu horeysay samarkana bartina Facebook oo aan xusuusinayna marka nadiga kubada cagta ee Barcelona waxa la tilmaamay inay raadinayso bedelka mustaqbalka fog wiilka markaasi Busquetsa wiilka Busquets ka tirsan safkeeda ayay doonayaan in bedel markaasi ayuu ka dhigtaan waxa la tilmaamaya wiilkii Aubameyang wiilka bay rabaan in iyagu marka bedelkiisa ay ka dhigtaan waa mid ka mid ah xidigaha markaasi daada yar ee Real Sociedad isagu ciyaaray isla markaana waad ogeedeen horyaalka waddankaasi Spain 2019 ayuu soo bilaabay la haddana uu matalaya marka laacib qadax oo mustaqbal ah marka uu aragta kooxda kubada cagta ee markaasi Barcelona waan arki doonaa dabcan nadii kubada cagta Man United baan dhowr kalmadood ka dhigi doonaa kadib baan wararkii kale ee dunida kubada cagta aadi doonaa dabcan dhowr daqiiqo baa laga yaabaa United aan ku dahno sababtoo ah wararkeedu aad bay u farabadeen wargeys kasta aad furtid waxaad ku arkaysaa 5 ilaa 7 war marka la wariba muhiima warar iska caadi ah ma aha ninka waa meel booqday oo maqaayad uu ka qadayay lagama hadlay waa warar suuq inta badan la xiriiray siyaasada daraadeed oo isku xijin doona oo isku xiri doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United hadaba waxa la leeyahay wajiga kale ayay hadda markaasi u sameyn doonaan heshiiska xidiga Anthony macnaha talab labaad bay qaadayaan isla markaana waxay doonayaan madama qorshihii kowaad uu fashilmay qorshe labaad bay hadda marka dejinayaan oo ay doonayaan inay ku soo qaataan Anthony wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Amsterdam ninkan waa ogtiin markaasi 48 milyan iyo waliba lacag sidaas bay marka qorsheeyeen laakiin 70 milyan xitaa maba iibinayna waa la iska soo jaray marka lagu marka nadigu xaalkooda ma qurux badno waliba xitaa marka laga hadlayo xidigaha ama saxiyada 12-kii bilood ee la soo dhaafay nadiga kubadda cagta United ay ku fashilantay in safkeeda ay keento waa kuwa markaasi aan macquul ahayn maskaxdada aan gelin in ka badan 12-kii xidig marka ugu fiicnaa baan ka hadli doonaa waliba Dean Henderson oo gol ayaa kooxdu waa ka tagaysa markana waxay doonaysaa inay sii haysato kooxda De Ligt nadiga kubadda cagta Bavaria baa ku garaacday Rodiger malakii Real Madrid baa ku garaacday Timber waxa ku garaacday markaasi Ajax oo sii haysatay heshiis noogu daray Philips nadii kubadda cagta City baa ku garaacday markaana safkoodu isagu hadda uu ka tirsan yahay Robiot waa diiday safkooda ku fashilmay Dion lama hayo Niki ahaa Kuman lama hayo Niki markaasi Kuman Bayern Munich heshiis ugu daray waa doogeedeen Haaland aakhirkii wuxuu yimid nadiga Manchester City Nunes wuxuu tagay kooxda kubadda cagta Liverpool Benjamin Sesko wuxuu tagay kooxda kubadda cagta Leipzig kooxahan qaarkood ma aha City iyo Liverpool oo kale adaa kuu gay Madrid oo kuu garacan laakiin ilmihii yar yarka xitaa waxa walle waa ka baxsan kari laayi marka la waa xaalkoodu ma qurux badna marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United marka xidigahan oo dhan waxa la tilmaamaya inay iska diideen safkoodu hadaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya in ay qorsheynayaan maalinta Isniinta in iyagu ay dibadbax xoogan ay soo dhigaan waana arrin ay ku dalbanayaan gibi ahaanba maamulka markaasi Real Glazer in ay kula xisaabtamaan isla markaana ma doonayaan si nabad ciyaarta inay u dhacdo Old Trafford ma saarnaan doonto waliba xitaa durba taageerayaasha ayaa ka bedelay Wikipedia markaasi ownerkii marka lagu Real Glazer durba waxaa markaasi Jim Ratcliffe ayaa marka isiyeen ownerka macnaha lahaanshaha nadii maadaama uu doono inuu iibsado waxayba ka dhigeenba Jim Ratcliffe isagu inuu yahay ninka iibsanaya oo marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United safkeeda markaasi ay marka ninka keeni doonto macnaha ninka isagu milkiyadda gacantiisa gali doonto taas bay markaasi iyagu ku bedelayaan Real Glazer bay ku bedelayaan markaasi sidoo kale taageerayaasha ayaa la tilmaamaya in si weyn ay u daneynayaan heshiiskaasi Jim Ratcliffe inuu dhaqan galo waliba xitaa markaasi naadiga si rasmi ah ula wareego inkastoo weli la hadda wax rasmi wada hadalada aysan bilaaban marka la eego Manchester United waxaa la tilmaamaya ilaa 5 milyan baa lagu iibinayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi raadiga Red Ingris ee England ayaa lagu iibinayaa 5 milyan baa ka hadlayna 5 milyan ma 5 milyan waxaaba joogin ba muxuu ahaa 5 milyan Covid uu wato Maguire ba ka badani marka nadii kubadda cagta Manchester United 5 milyan baa lagu iibinayaa baa leeyahay taas bay doonayaan hadiiba markaasi oo qayb kamida Apollo oo shirkad la yiraahdo oo Mareykanka laga leeyahay ayaa la tilmaamaya qayb kamida in ay qaadan doonto ama asum ay kala marka ka iibsan doonto laakiin bilyaardeerkan ama marka bilyaardeerkan ama bilyoneerkan ayaa marka hadda doonaya kooxdu 5 bilyan ayaa la tilmaamaya in hadda dalab ahaana ay u soo bandhigaa maamulka hadda jooga
marka waan arki doonaa sheekada cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta United inay isku dayayso inay soo qaadato goolhayaha kooxda kubadda cagta Everton Samir Bogovic oo Samir Bogovic oo gaadugtiin xaalkiisa ay doonayaan inuu safkooda ay keenaysa markana ninkii aragtanaaga ninka buu isagu doonayaa waliba dowr markaasi kaydka in markaasi war Samir Bogovic isagaaba dakhiyay baryahan dhaameen lineup-ka iska siiya nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa la tilmaamayaaba in hadda almost iyadu ay aqbalayso inay iibiso wiilka lagu magacaabo wiilka lagu magacaabo Casemiro sababtoo waxaad baqlaysaa goor dhaweyd war uu isagu soo qoray wariyaha caanka David Ornstein oo isagu ka howlgalay shabakada The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqyada wanaagsan marka laga hadlayo in saxiixiyo markaasi nadiga kubadda cagta United iyo waliba xitaa naadiyada Premier League inta badan xogahooda ay keenaan xitaa Spain ilo wareedi fiican bay ku leeyihiin marka David Ornstein Premier League ayuu ku takhasusay marka laga hadlayo Premier League aad buu ugu dhow yahay marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxa leeyahay horumar weyn bay ka gaaraysaa heshiiska Casemiro isaguna ma diidana oo waa aqbali karayaaba leeyahay marka waxa leeyahay horumarku yacni tallaabay u qaadaysaa wiilkan maadaama xogta halka ay ka timidna almost rajada aad bay u fiican tahay Manchester United baa leeyahay haddaba marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka wiilka Casemiro 60 milyan baa la tilmaamayaa in Real Madrid ay ka aqbasho dalab sidaasi ah sida Alex Ferguson ka taageer ahaan buu kooxda ugu noqon karayaa baa leeyahay Nani wuxuu isagu diiday nadiga kubadda cagta United wax uun marka dhaliisha dusha ay ka saarto ninkii ahaa Cristiano Ronaldo isla markaana uu ma arkayo nadiga markaasi in eeda dusha dhamaan lagu saari karo xidig Cristiano Ronaldo waliba xitaa xidigu baahi ma ku jirto buu leeyahay xidigan macnaha kuwa u oomana u baahan maaha inay guul gaaraan buu tilmaamayaa xitaa marka Atletico waad ogeedeenba inay soo diido dalabkii marka ninkii ahaa Joao Felix isla markaa nadii kubadda cagta ee United ku fashilatay marka kuwan waxaan wararkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta saacadii la soo dhaafinay si weyn looga hadalayay nadii kubadda cagta Manchester United waan idin soo koobnay marka wararkii kale baan geli doonaa nadii kubadda cagta ee Barcelona waxay isku dayaysaa Lionel Messi iyo inay soo qaataan safkoodan ay keenaan laakiin isagu saacad buu u sheegay baa leh ehelada ku dhow ama dadka ku dhow Lionel Messi ayaa laga xigtay in hadda diyaar u san waayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona wala koox kale inuu ka fikiro xitaa PSG shis ugu darkeedu kama fikiray wala aniga hadda waxaan doonayaa in aad iyo kubadda cagta ee markaasi PSG aan dirada saaro koobka mundiyaalka dunidana aan hadda markaasi xoogay isugu geeyo sheekada cajiibka ee markaasi Benjamin Mendy laga qoray baan idin hayaa wargeyska daasan wuxuu soo dusinayaa ninkan gabadh ka mid ah gabdhihi uu isagu kufsaday in markii qol loogu geeyay kadib qolkii uu isagu ku xiray fingerprint ama basma waxa loo yaqaano farta ma lagu xiro soo shaqada markaad aadaysid soo fingerprint ma isticmaashid macnaha gabadhu waxay tiri waxaan rabaa inaan baxo ma bixi karayo oo ma baxaya ma bixi iska bax buuri albaabkii markii intuusan kufsan koor wuxuu albaabka ugu xiray baa layidhi fingerprint markaasi sheekadaas baa la soo dusiyay nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkeeda Hector Bellerin waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso aad baana wiilkan loola xiriirinayaa Blaugrana marka dambeedka midig waxay raadinayaan ninkii ahaa Juan Foyth Meunier wiilka Bellerin meel kastoo ku dhacayaan taa ugu dusanaysa markaasi markii hore Blaine B inaysan iyagu yeela markii ay doonanayeen ninkii ahaa wiilkii Azpilicueta madama Azpilicueta ku soo fashilmeen marka meel kasta waa lagu dhacayaa hadda nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu taageeray inay soo qaadato wiilkii Pierre Emerick Aubameyang waxana taageeray ninka lagu magacaabo Sean Wright Phillips wiilkii kooxda kubadda cagta Chelsea waliba xitaa wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea sluubtiis wax badan buu markaas ka caawin doonaa sidoo kale Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Chelsea hadda heshiiska shaqsiga ay ka shaqeynayso inay la gaarto Pierre Emerick Aubameyang kaasoo iman kariya magaalada London laakiin markan midab kale waan ahayn casaan balse buluug ah imma nadiga kubadda cagta Almelaki Real Madrid waxa la tilmaamayaa wiilkii ahaa Blanco ama Antonio Blanco wuxuu ahaa laaqad dhexe cajiiba mid ka mid ah xidigaha la tilmaamay safka kooxda kubadda cagta Real Madrid jiidi karaya sanadaha hadda waxa leeyahay wiilka Antonio Blanco safka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ka tagay ama aan wuxuu ku biiriyaa adiga qaadish sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso marka qaadish wiilka Blanco bay qaadanaysaa imma xogtu waa intaa ku dareysaa nadiga kubadda cagta markaasi PSG £19 million dalaba inay ka gudbin doonto wiilkii Bernardo Silva ahaa Bernardo Silva nadiga kubadda cagta aad bay u daneen sabab Guardiola xitaa wax laga weydiiyey ninka Barcelona miyuu ku biiriyaa baa la yidhi ciyaarta waa ciyaaraya buu yidhi
بي برشلونه يولي بمركز مان سيتي مركا بي اس جي با دلب ديارينيسا كونتن اي سغال ملي بيدون اني كو سو قاتا لاعب كو بي اس جي وا ديباتا سوتا وا ديباتا ديو بني ادم دد مقلي جيرتو وايغو هدبا واكا نادي كوبدا عقتا فولهام ودنكاسي انجليز كو حالات الماميا هدبا اني دونيس اني سو قاتو ويلكي اها ويلكي جاستين كلايفرت ويلكي كو خدو كوبدا عقتا برشلونه ليغيدا Cliverty canugisi ba markaasii Fulham ku dhawaanaya 2 million nisbu isagu aaday min Roma ku fideedii la iyo meel kale hadda wuxuu isagu aadayaa horyaalka Ingiriiska uu doonayaa halkaas isagu uu isku muujiyo markana jawiga halka uu qabsado waan arki doonaa markaasii Fulham Justin Clivert ayay isagu iyo ku dhawaanaya tabaan ninkii Timo Werner ahaa digan digaha uu ka dhigay ninkii ahaa ninkii Thomas Tuchel wuxuu yiri asluubta macallinka ma ahayn mid aniga munaasib u ah macnaha lama falgeli karin in asluubti macallinka isagu leeyimid macnaha uu ka tagay kooxda marka almost waa ka dhamaaday marka lagu permanent uu kaga dhamaanayo kadib uu sii iibsan kareysaayo laga yaabo Liverpool inaad ku aragtaan sanad kadib marka Tuchel ba u soo babulay inaan fashilmo marka la eego nadii kubada cagta Chelsea ayaa leeyahay heshiiskii ay la gaarleed kooxda kubada cagta West Ham ayaa fashilmay oo liba xitaa Emerson Palmieri waa nadiga marka weesan ba qaadanaysa laakiin aakhirkii waa fashilmi ba leeyahay wadahadal aad bay u fiicnaayeen xitaa wadahadaladu meel wanaagsan bay gaareen oo David Moyes ba doonay mid ka mid ah ahdaaftiisa ayuu isagu doonayaa waliba wuxuu doonayaa laacib uu la tartansiyo Creswell marka waan arki doonaa weesan bedelka laacibka waa ka fashilmaya sida kelmaddu macna u leedahay marka la eego ima nadiga kubadda cagta markaas iyadu nadigaasi Arsenal waxa leeyahay waxa laga soo doontay Wilkan Nicholas Pepe marka la eego Nicholas Pepe ma sahlana oo xogti ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa laacibkan aad markaas ugu dhow yahay kooxda kubada cagta Nice taban nadii kubada cagta wuxuu ka yimid markii hore Lille ba markaas soo dirtay Arsenal ba markaa qaadatay laakiin Arsenal wax badan uu la sameeyay ma jirto markaas xogti ugu dambeysay markaa waxa leedahay wiilkaasi waa ka dhaman karaya safka Arsenal laga yaabee ama ahaan marka la eego marka waan arki doonaa maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo Wesley Fofana Chelsea sidaan idin sheegay saxiib badan bay raadinaysaa in ka badan xidig baa la xiriirinaya Pierre-Emerick Aubameyang bay ka doontay kooxda kubadda cagta ee Barcelona laakiin dalab rasmi ma gudbin oo dalabku waxay gudbin doonaan marka laacibka heshiiska shaqsiga ay la gaaraan hadda waxay ka shaqeynayaan agreement inay kala gaaraan heshiiskiisa shaqsiga kadib uu marka official bid ka soo gaari doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona taban hadda wada hadal baa jiray oo kooxda kubadda cagta Leicester ay kula jiraan Edonian Wesley Fofana waqtiguna waa isguraya aad buu marka u hayaa kooxda kubadda cagta markaas Chelsea waqtigu marka waxay doonayaan laacibin inay soo qaataan Fofana Brendan Rodgers ayaa isagu ka hadlay lahad wax cusub oo dalab markaas ma uusan sheegin nadii kubadda cagta Chelsea ka yimid wana markaas meesha uu ka saaray ba waxa uu isagu qabaa nadii kubadda cagta ee Chelsea in aad ay u daneeyso laacibka laakiin nafsadoodu laacibka muhiim u yahay sidoo kale waxa jira warar soo baxay laacibkan nadii kubadda cagta ee markaasii inuu ka tagi karayo kooxda kubadda cagta Leicester xogti ugu dambeysan waxay tilmaamaysaa aad in loola xiriirinayo meelo kale inuu aado laacibka marka ninkan wuxuu yiri Wesley Fofana waxa laga yaabaa markaasii hadii uu san dooni laacibka buu yiri oo uu san rabinba shaxdida tan ka saaran diyaar baan waa buuri maana duusan ninka kuuna ku faraxsanayn kooxdu wala fasaxayaa buu leeyahay sidaas buu isagu tilmaamayaa marka la marka waan arki doonaa marka ilaa iyo xaddii sheekadii Aubameyang way taagantahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in Ndombele intay jawaab caafimaadka markaas in adiga Napoli waa iska soo dhamaatay ba 1 milyan buuse ay ku qaadanayaan oo Tottenham la siinaya ilaa 2023 Tottenham marka 3 milyan ba heli doonta hadii mustaqbalka la iibsado wiilkan marka wiilkii City away Liam Delap wiilkaas isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Stoke City Stoke ama aan bay noqonaysaa ilaa 2023 markaas marka Giovanni Simeone official baa loogu dhawaaqay kooxda kubadda cagta Napoli uu isagu aaday Chelsea wada hadalkeedu Aubameyang iska soconaya Justin Clivert oo Fulham sidoo kale Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab ay ku soo qaadanayso Joe Pedro wiilka saacadaha socdan rasmi ba markaasi shirkadu isku noqon kartaa Manchester United waxay raadinaysaa ninkii ahaa Anthony kuna waxay update-kii ugu dambeeyay waliba wararkii kale aan ku soo qaadan insha Allah muqaalka xiga ayaad ku daawan doontaan update-kii sidoo kale ka dambeeyay daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo dhaca iyo waliba maadeen iyo suuqa kaliibsiga murabada salaam